لكن سيدو شرعي له وحلبان شرعي لغو سوى دورتي هدانا وريكتي وزير بالغو ساريا أنو حان قبائل إدي خلطها وزيركو آنو أودو لهين إن سيدوشن لسوى دورتي إنو أما همولي سوكبا حلبان سلطان جامع نوح وكمدة حلبان نظر قلها ديغان كدقمة برعو ووريسي قارة مقالة هرقيسي كسيني يي تلفشن كسان وحاو داليلي وريكتو دوان سو ساري وزير كارمها قدها سمالي لان محمد كاهن أحمد وريكتدا سو وزير محمد كاهن أحمد وكم ممنوعي إن أن قودهان بقرياش ديغان كدلكو وانا ييلن كرين كالفديان عادي هين ويكو بدلي كران ماير كي ماير كحيغان كايسي غونا حلبان كو تسي إن أن وزير كو حق ولهاين إنه ما ملوح اللي بعنا الله صادر تواصله وشغية ما قبى رنتين وركتو شرع بابا ياله وحوركتو بده وزير إنه معنا بس ما نسانو ما أمسني شرع بابا ياله والشرع يدنا حلو صار لو سمي إنه لو كربه شرع وهذا دلب ليه هو مه لقى قنصده ده لو ترابه حتى أنا مركز دبين اللي نويتكره يوم مكان تام مه لو قرتو مركز دبين لو ترابه لكن سيدو شرع ياله وحلبان كشر لغو سوى دورتي حدنا وريكتي وزير با لغو ساريا أنو حان قبائل إدي خلطها وزيركو آنو أودو لهين إن سيدوشن لسوى دورتي إنو أم مامولو يسوكبا وحان الله سوى دورتي إنو نغو مامولو قبلك مامولو إنو وزيرنا مامولو دي لغو سوى دورتي وزير كاد عيدو درسال لها ومامشو قبلك مركانو حان قبائل وريكتي دا سي ساحا هين ميد كران هوستان كحريق ياو دي دقموين كسكو ميد ماهي دقموين كمركيبا كيالي موشنك دق دق أنا جدًا قفكي مقرصة دورتين يجو دورتين أنا لقاعدين حلي لقيمة يجو مركب صوت جاي جانا حنقباني دق دق جانا دكوا صوت كله دق مهم بوجا تشوشني لكن وريكتو ما دورن سابيسا صوت صارت ماس إنه ولا إيوه يراها صوت قرا اللي هو شرع يقول حشية جا برسية شرب الله مريه وين هذا حلا صوت قرا وين برس هابك وين لو كتب يجو وين لو صوت صحيح وين عيد لو صاروا مش كمان ده عايز أوحي ده ما فرسك تاجي مشر مركب وين وزير كنا قد شرع يقصد الله راعي ولا راعه ما يلا بدن بمركب كتشوشني هذا أنا وحاس حق هاي بس كوه هاي استاه أنا حق هاي وكتشوشين كرابة شرته وحن كلوا مثلا كوه على فتركو دقدقة يي لا مركب وحن بدلنا ما يركي له دورتي يدان لح بلود بلا قاعدين ولا بقي مين كرين لح بلود مو كمان كرام ماير وحن قبا هنا يتهاي arimaas ka siyaasadeed ay tahay aan ku habboonayna nabadgelyada iyo xasilloonida iyo horumarka degmada lagu talagalay laakiin anaga degmahaan bur ahaan nama saameynayso ama xeerka la xiro ama xeerka la furo wax dhibaato oo degmadeeda ka taagan ma jirto golaha deegaanka si fiican booda shaqeeya maayarka goon la shaqeynayna oo caawinayna waqti ku filan oo ku qiimeynana oo aanu siinayna anu aaminsanahay inaanu xaq u leenahay inaan bedelno markaan rabno ada ay dhacdo in wixii magraysa dakhalada uu galo iskuma bedeli karo de maayir maayirka de waa la doortaa anaga dooranay ma bedeli karno hadaan qald gelin waynu musumaasuq iyo xatooyo iyo iyo wax noocaas oo badan oo de liisa ba jira kuwa haduu galun baa de la bedeli kara laakiin hadaan kuwa gelin sabab loo bedelay de ma jirto dhanka kale xildhibaan suldaan jaamac nuux waxa uu soo jeediyay in ay shacabka kala duwan ee ku nool magaalooyinka dalku ay si toos ah u soo dooran karaan maayirka ay rabaan isla markaana laga baxo in xildhibaanadu ay intay fadhiistaan ay iska soo dhex doortaan maayir iyo maayir ku xigeen go'aanka maayirnimada ma gooyo shacabku ma gooyo waan ku ololeeyay welina waan ku ololeynayaa in aakhirka inuu gaadhno in direct elected maayir wax la yiraahdo la sameeyo oo siday imika hargeysiba ay samaysay partially hargeysa bad bay samaysay way political pressure badan bay keentay markay cod badan siiyeen ninki doonayo inuu maayir ka noqdo meel laga dhaafa la waayay markay burcoy kale soo gaaran meelaha soo kale in xildhibaan ba aan la doorto maayirka toos magaalada uu doorto waanu ololeeyaa waanu ololeyn doonaa insha Allah sharciyadana waxaan jecelahay 23 marka dambe la bedelayo waxyaabaha laga bedeli doono inay ka mid noqoto oo ay cadaato in direct elected maayir ay magaalooyinkeena u baahan yihiin la ridi karo laakiin iyagoo la soo doortay in haddana la ridi karo oo haddii ay dee wixii laga filayay ay dee ay sameyn waayaan laakiin ay ka baxdo meesha in 13 xildhibaanta fadhiistaan iyagu daa ay ka doonaan maayir ka dhigaan.
gudoomiyintii xildhibaan suldaan jaamac nuux waxa uu ka hadlay dhacdadii shalay ka dhacday golaha wakiilada somaliland iyo sidoo kale abaaro soo food saaray deegaano ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka togdheer waxaanu fariimo kala duwan xildhibaanka u diray madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi iyo mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dalka oo ugu baaqay in abaarahaasi wax laga qabto dhacdadii shalayto ka dhacday ee golaha runtii dhacdadaasi waa dhacdo somaliland oo dhan iyo indhaha caalamka iyo doorashada inuu galay waxaasoo dhanba runtii ku xun laba arrimoodna runtii aada iyo aad baan u emphasize karaynaya ama xoogga u saaraya midi waxa weeyaan askarta ama booliiska ilaalinaya wakiilada waa inuu noqdaan dad tababaran u tababaran sida loo maareeyo kacdoonnada noocaasoo kale ah xildhibaanada isdilaya garanayana xasaanada xildhibaanku leeyahay iyo shacabka soo doortay garanaya ma garanaysaa sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay leeyihiin dood xasaasiya ka dhici karta, mid kulul baa ka dhex dhici karta, waxaa ka dhici karta gacankahadal baa ka dhici karta, dunyadao dhan bay ka dhacdaa. Laakiin ciddii maarayn lahay waa inay u tababaranta. Marka shalayto waxaa halkaa kasoo baxday fashil ah ciidamada halkaa ka shaqeeya inaanay hanan karin ama ka shaqeyn karin institution dee awooddiisi iyo la garanayo iyo xasaasiyaddiisuba ay aada u kacsan tahay inaan ka shaqeyn karin. Marka waxaa la oran lahaa ciidan tababaran oo u tababaran sida loo dejiyo xaaladaha noocaasoo kale ah halkaa ka shaqeeya. Halkan waxaan fariin uga dirayaa qaranka Somaliland, madaxweyne ugu horeeyo, wasaaradaha fara badan leh, xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha iyo arrimaha gudaha ay ku jiraan, hay-adda Narford iyo hay-adda barakacyaashaba ay ku jiraan, gobolkan ka imiya togdheer waxaa ka jirta xaalad abaareed. Runtii xaaladaasi kormeeran ku sameynay, meel daran bay sii socotaa, waqti badanna uu ka harsan yahay gogii. Marka in diyaar garow badan baan anaga imika sameynaynay in gobolka loo soo jeesto oo looga diyaar garoobo intaanay abaartaasi dhicin, sidii dadka meesha ama relocation loo samayn lahaa, meesha looga rari lahaa ama biyo loogu qodi lahaa, ceelal riigag loogu samayn lahaa, runtii in laga diyaar garoobo ayaan runtii soo jeedin lahaa. Maxamed Daahir Nuux, Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.